Warka weyn ee jaamacadda Amuud waxaa maanta lagu qabtay kulan ama lecture loogu talagalay in dadka lagu wacyigeliyo ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan xayawaanka loo yaqaano harima cadka. Waxaana lecturegani soo jeediyey Dictoreso Laura Marker oo ka socotay hay-adda CCF oo xarunteedu tahay dalka Namibia. Waxaana ka warbixiyey ujeedooyinka ugu waaweyn ee waxbarsan yahay lecturekani ay soo jeedin doonto Dictoreso Laura Marker, guddoomiyaha jaamacadda Amuud Professor Saleban Ahmed Guled. Waxaana uu yiri, although we are only 22 years old, still we are in our youth, we are already the most credible institution of higher learning in this country. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Dr. Lauren Marker oo ah soo jeediyaha lecturekani kana socotay hay-adda CCF. Waxaana ay ku dheeraatay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee lecturekani, iyadoo bulshadana ku wacyigelisay in ay inta badan la saaxiib noqdaan ilaaliyahana xayawaanka duurjoogta oo iyagu inta badan ay gacanta ku hayaan. Tiisa waxay isaguna ka warbixiyey ujeedooyinka kulankani xambaarsanaa hormoodka kuliyadda beeraha ee jaamacadda Amuud. Waxaana uu yiri, waxaan ku saabsanaa topigaasi xayawaanada ku sii yaraanaya maxaa ku dhahdaa adduunyadan migaynu ku noolnahay, gaar ahaan xayawaanka loo yaqaano jiita ama Soomaalida u taqaano harimacadka, oo ah xayawaanada quruxda badan leh faaliyuga kule ama qiimaha kule geeska Afrika amaba Afrikaba markaynu ka hadlayno, ama nolosha bini'aadamkaba, sidoo kale deegaankana muhiimad gaara u leh. Xayawaanadaas oo ay aada tiradoodi imiga u sii yaraanayso ayaa qoladan maantu waxay research ka samaysay oo cilmi baaris dheer ay ku samaysay sida xayawaanka loo keergarayn karo, sidoo kale bini'aadmigana loogu abuuri karo inuu la noolaan karo, sidoo kale xoolo dhaqatadana looga dhigi karo inuu yahay saaxiibkooda ee aanu ahayn cadowgooda. Marka cilmi baaristaasi waxay xoogga saaraysay sida loo yarayn lahaa harimacadka la dhoofinayo ama la dilayo ama waxyeelada loo geysanayo, in la yareeyo, dadkana lagu tababaro inuu yahay ehelkooga oo aanay cadow ka dhigan, isla markaana uu qiimo u leeyahay deegaanka iyo ummadaba. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid si irsalaa loo soo agaasimay oo kulmiyey inta badan barayaasha iyo howlwadeenada jaamacadda Amuud, hay-adaha inta badan la shaqeeya arrimaha deegaanka iyo ilaalinta udaa ee ku xidhan jaamacadda Amuud. Waxaana xusid mudan in kulankani noqon doono mid wax badan ka bedela sidii bulshada iyo duurjoogtu ay isugu xidhnaan lahaayeen, isla markaasina loo ilaalin lahaa xayawaanka loo yaqaano harima cadka oo inta badan dunidu ay sheegto mid muhiimad weyn u leh nolosha deegaanka iyo taadmaha. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buurama.